magaalooyin ka muqoqori iyo tardo ayaa ugu horeeyay goobii casharada lama ilaawaanka ah loogu dhigay qawaarishta al-shabaab iyadoo magaalooyinkaas ay caan ku yihiin inay ka soo baxeen culimo iyo aqoonyahanno reer Hiiraan ah waa magaalooyin ay ku nool yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley ay cabuuriyeen qawaarishta isla markaana lagu baadi jiray wax soo saarkooda si gaar ah magaalada Tarda ayaa ah magaalo istaraatiiji ah oo dhacda xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe isbuuciiba mar maalinta Khamiista ah ayaa loo soo ganacsi tagaa sidii ay bari ahaan jirtay magaalada Janaale ee gobolka Shabeelada Hoose oo ganacsigeeda aad u xoogganaa sida lagu xasuusto maalinta Jimcaha ah aan ku noqono xoreynta gobolka Hiiraan ceel qooxle oo dhacay inta u dhaxeysa Maqqoori iyo Mubaax ayaa ka mid ah magaalooyinka casharka taariikhda halganka loogu dhigay qawaarishta halkaas oo ay ku waayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad ay u tabeen kooxdan argagixisada ah waxaana casharka ceel qooxle lagu siiyey qawaarishta uu yahay mid weligood xasuustooda aan ka go'i doonin ceel qooxle dadka Soomaaliyeed waxa ay ugu suntan tahay in halkaas uu ku shahiiday Allaah u naxariistay nabadoon cilmi hagar guure oo wacad ku maray in dalka uu ku xureynayo qawaarishta ama uu ku shahiidi doono.